بسم الله معي وانا سي حسين محمود كنا صوب احد سكول اي تي وقيا الدكتور تاني لا مغعي وا سكريا سعيد ايمان افرح وحن كميد هي ارددي نصيب كو يلتي سنه كان كان جبيسي دوسي ساري بسم الله اني ومعي كو بلاوات سنيم حسين ابراهيم دغنتك مده هدان كسو قلن جبي سكول كسان سما واخو فرح سنه ان امتحان كان بخينيسو هرمود كقيب خاطو مرحبا مغعي وا احمد حمد سيد علي waxaan ka imaaday Soomaaliland gaar ahaan magaalada Buurama waxa ka soo baxay iskoolka Al-Nur Secondary School waxaan ka baxay iskoolka sanad dugsiyeedkii 2022 bismillaah anoo maay leeyahay Abdulxakeem Maxamed Nur oo ku kooy gobolka Bakool gaar ahaan degmada Hodor oo ana aha arday sanadkan dhamaatay secondary anoo guri xaafad isku jooga walaalkay iga weyn oo asan imtixaankii la galay aalinkii soo diray wuxuu idaa linkigan waxaan la waxa bixinaya soo Hormuud Salaam Foundation marka sidaas aa walaalkay ku helay imtixaanka Hormuud Salaam Foundation waxaan ka soo abla graphics Facebook page keda kamaaneen wali soo aqbalay kadibna exam keda ay fulistay aniga jooga xaafadeeda waxaan maqlay Hormuud Salaam Foundation habeen aad kuma ina saaxiibkay soo idhaayo linkigaana ilaashanayaa waris diwaan galiya hawa yani faa'iido akhilisid waadeeq waxbarasho bixineysa oo adaad ka mid qatay 30 arday ugu horeysa nasiib ku yeelatay ama ugu horeysa 30 aad helaysa abaal marino iyo jaamacad free ah fakultiga abrinid masha Allah insha Allah hay isla markii ciwaanka Facebook ku qortay waa arkay follow aan ahay subaxii dambo maadaama ay soo dhigtay linkiga Hormuud Salaam Foundation sabdiga 4 saac subaxii 3 saac baran soo kaan soo gudoon qolkii kamaana bixinsan ugu habsaamin yani linkigaas kamida ardada ugu horeysa ee booqata waxaan nasiib u yeeshay inaan ka mid noqdo 400 arday ee imtixaanka fadhiisanaysa iyada iyo dhanka faraxsan anoo bakool roog ya isku daawado Facebook iyo internet ka jeer iyo wali aragay Hormuud Foundation taariikhda hadda ma xusuusini taariikhdaas maalin sabte linkiga oo yahadagdi linkiga soo iyo eraas arday oo 400 ama le ya fursad aan helaas examka galaas examka saylanki wal fayl ku sheen jaamacadis free ya aragay linkigaasa ablaay garay sugaay hooban linkigiina heli meelad diyaar ah ku ray baydhow koy maamada walaalii roogi madal meel loo taartan inta koy hatana exam kiya gal geeko taragto mitada oo yatay imtixaanka aan in dhamaad waan in rajeeyay intaan sodon kartay la qaaday umadna saasa fadhay waxaan imaaday magaalada Muqdisho oo de family-geyga aha family aan aanu imaaday markaas ayaan in badan raadiyay jaamacadaha iyo hababka loo helo scholarships markaas ayaan arkay Facebook aanu dhex socda Hormuud Salaam Foundation halkaas oo kala socday waxyaabaha dhaqdhaqaaqyada ay sameeyeen Hormuud Salaam Foundation markaas ayaan ogaaday inay bixiyaan scholarship sidaas ayaan ku soo apply gareeyay scholarship Hormuud Salaam Foundation saasaan uga nasiib u yeeshay inaan ka qayb galo imtixaankii la galay labadii maalin soo dhaaf 16-17 August oo na rajaynayay inaan meel fiican ka helo natiijo fiican aan ka helo oo na ku guuleystay waxa scholarship-ka in badan waan eegay Hormuud Salaam Foundation waxaana ay cadaatay inaysan ahayn waxa qof si shakhsi ah la isku siiyay ma aysan waxa ay u banaantahay Soomaaliyeen meel walba ku joogan inay heli karaan waxa scholarship waxbarashada sida ay tartiib ayaan soo codsaday waxaan rajaynayaa de nasiib aan ay rajaynayaa oo hore aan xaafadeeda joogay tumashiga ay soo sheegay kadib saaso ku buuxsaday imtixaanka iyo barsaaska aan oo fiican taarto waxa jira dad badan oo aan awoodin inay jaamacad iska bixiyaan marka waa fiican taa in ardayda qaar ay helaan maadaama ay familkooda ay tabartay ay haysato fursad oo weyn waaye in laga faa'iideysanayo mudan tahay koos waalidka qaar waxa jira inuu ogaan in ardayda jaamacad ka bixiyaan markay iskuul ku soo bixiyaan oo kala jaamacad ay adkaanay waalidka oo waalidan yar yahay hay'ad Hormuud Salaam Foundation waxay garab istaagtay waalidka aan awoodin inay ardayda ka bixiyaan lacagta jaamacadda insha Allah warjeenaa inay ka faa'iideysan doonaan ardayda waliba rajeeyay intaan guul ku deer safar dheerkan aan gaali oo bakool aan ku kooy Muqdisho kooy Hormuud Foundation waliba rajeeyay kulli qofka kalsoonayna maabaw kalsoonidii ay weydii inta koy hadan walba rajay inta la guuleysto waan u mahadcelinayaa Hormuud Salaam Foundation aqbalka ay siiyeen iyo fursada ay siiyeen si aan uga qayb galo aan u helo scholarship oo
waddanka dhexdiisa taasina waan ku bogaadinayaa inay ardayda ku dhiirigeliyaan waxbarashada la siiyay scholarships ardaydii ay u xaqmudatay anigu wuxuu rajaynayaa kulmo meesha qof kasta wuxuu u maad inuu oo guuleysto anna ilaaha talsaarnaa kula rajaynayaa waxaan soo idlaa imtixaanka waxaan rajaynayaa ina kamid noqdo sadex qof oo nasiib ku yeelata deeqda waxbarashada Hormuud Salaam Foundation waxaan examkayga galashay maanta insha Allah aniga iyo ardayda dhamaan waxaan rajaynaynaa guul